xildhibaanada taageeray Itoobiya marka hore Ilaahay u toobad keena. Marka xigtana waxaan leenahay ka soo noqda oo arintaas aad ku taageerteen inaad ka noqotiin ayaan kugu baaqayna. Marka xiga gudoonka baarlamaanka iyo garsoorka dalka waxaan u soo jeedinaynaa in sharciga dadkaas la horkeeno. Sidoo kale haddii laga waayo inay Ilaahay u toobad keenaan arintaas ka laabtaan garsoorka iyo gudoonka baarlamaanka ay sharciga horkeenaan oo arintaas ay tilaabo ka qaadaan haddii la waayo waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay isku soo baxaan guryahoodana ugu galaan oo ayaga ay iska qabtaan. Odayaasha dhaqanka beelaha wiye ee xafladdan ka soo qayb galay ee kulankan degdega maanta isku yimid dhammaantiin waa salaamantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi mar labaad. Waxaan rabaa marka ugu horeyda inaan idinkaga mahadceliyo sida shucuurta leh oo qanaacada leh oo maaragtaa ummadda Soomaaliyeed shucuurta ilaa xalay ilaa maantay ilaa shalay kusoo siyaaday oo arinta aadkii aadka la yaabka iyo fajaca ah oo kusoo siyaaday sidaad uga muujideen inaan idinkaga mahadceliyo. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo waxaa nasiib darro ah yaab iyo fajacna ah in xildhibaano qaran Soomaaliyeed u dhaartay in ay difaac u noqdaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee midnimada diidan lana saftaan. Sidoo kalena waxaa nasiib darro ah in dad mas-uuliyiin ah ay dhahaan Itoobiya ayaan rabnaa. Itoobiya weligeed waxay ahayd cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale xasuusannaa malaayiintii ay dileen, dhaawaceen, qarxiyeen iyo magaalooyinkii ay dumiyeen oo u baahan in lagula xisaabtamo. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay isku soo baxaan muujiyaana shucuurtooda. Ugu dambayntii dadka iyo dalka Soomaaliyeed waa dal madax bannaan, go'aankiisa iyo cid walba oo ay wax ku darsanayaanna cid ay marti uga yihiin masiirkooda iyo dalkooda iyo dadkooda, cid ay masiirkooda iyo wax ku darsigooda ay marti uga yihiin ma jirto. Waxaan leenahay xildhibaanada taageeray Itoobiya marka hore Ilaahay u toobad keena. Marka xigtana waxaan leenahay ka soo noqda oo arintaas aad ku taageerteen inaad ka noqotiin ayaan kugu baaqayna. Marka xiga gudoonka baarlamaanka iyo garsoorka dalka waxaan u soo jeedinaynaa in sharciga dadkaas la horkeeno. Sidoo kale haddii laga waayo inay Ilaahay u toobad keenaan arintaas ka laabtaan garsoorka iyo gudoonka baarlamaanka ay sharciga horkeenaan oo arintaas ay tilaabo ka qaadaan haddii la waayo waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay isku soo baxaan guryahoodana ugu galaan oo ayaga ay iska qabtaan. Waxaan intaas ku darayaa waxaan la arag oo la maqal oo ummadda Soomaaliyeed sida aan soo sheegnay ama odayaashu u sheegeen fajac iyo yaab ku ah in xildhibaano u dhaartay qarankan inay afkooda ka soo yeerto taageerada Itoobiya iyagoo weliba magaalada Muqdisho jooga. Magaalada Muqdisho dhibaatadii ciidamada Itoobiya ay ka geysteen shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka magaalada Muqdisho jooga way ogyihiin. Arintaas waa arin magaalada Muqdisho dhabarjab ku ah. Haddii arintaas ay sii socoto oo odayaashu ay fiirsadaan oo shacabku ay fiirsadaan, haddii arinkaas sida aan soo sheegnay, hay-adaha aan soo sheegnay iyo dadkaas Ilaahay hadday u noqon waayaan, waxaan rabnaa haddii aan nahay shacabka magaalada Muqdisho 100,000 oo qof ka badan ayaa Itoobiya dishay, waa barakiciday, waa qaxiday dhaawacii iyo dhimashadii iyo dhibkii iyo burburkii ay geysteen ilaa iyo hadda maaragtaa magaalada Muqdisho aysan ka soo kaban cudurka ay nagu reebtay, argagixisadii nagu beermay markii Itoobiya ay soo gashay ayaa ilaa iyo hadda dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho la daala dhacayda.
مر ما فيرسنا إنه من يلي إنه من أقبله إنه أرن كاسوا أرن ومدة سوامالية جارهان مجال هذا مقدش دتك جوجا أرن مرنا بنتموه وحنا لنا هاي أرن كاس وكم ذي سنة هاي أرن أن أقبل كرنا ماهن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته دل يدبد بق كجا أديجو في سكار كا سلام سومالي بانك إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري يسوية هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة